waxaan leeyahay waxaan kula tihiin in laydin hambaliyeeyo waxaan idin rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo iyo sanadkan sanidkaysa inaad ku gaartaan muddadaas dheer ee 78 sano ah waddanka wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo loo baahnaa dammihan in la maareeyo waxaan aminsanahay ciidanka booliska soomaaliyeed muddadaasi wuxuu ku guulaystay intikraankiisa inuu badbaadiyo qaranka soomaaliyeed sugidda amniga jumhuuriyadda federaalka soomaaliya ilaalinta nolosha iyo hantida amniga iyo nabadgelyada muwaadinka soomaaliyeed iyo dadka kale oo degan jamhuuriyadda federaalka dabagelinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla dabagelinta heshiisyada caalamiga ah ee soomaaliya qayb ay ka tahay waxay ka mid yihiin waajibaadka ciidanka booliska soomaaliya haddii aan la dabagelin shuruucda dalka lama badbaadin karo dadka iyo dalkaba dabagelinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka iyo shuruucda kale ee caalamiga waxay la mid tahay adoo badbaadiyay dalka waxaan aaminsanahay inay tahay qariibada lagu badbaadin karo dadka inay tahay shuruuc in lagana geliyo waxaan rabaa in kelmada yar aan ka yidhaahdo dhinaca doorashooyinka waxaan filayaa waxaan ku jirnaa doorashooyinkii waxaa laga soo gudbay oo la doortay aqalka sare ee baarlamaanka oo xubnihiisa ay ka kooban yihiin 34 senator bishii november oo aqruudeedii aan soo dhaafnay waxaa la doortay xildhibaankii ugu horreeyay ee golaha shacabka maanta waxaan joognaa 25-kii december tirada guud ee golaha shacabka la doortay waa 24 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka taasoo ka dhigaysa tirada guud markaad fiirisaan 277 iyo 5 xildhibaan 99 wax ka yar waxaan aaminsanahay 35 maalmood 30 maalmood oo diseembar bishii november iyo 25 maalmood oo bisha diseembar marka la isku daro oo 35 maalmood haddii lagu doortay 24 xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka ka mid ah maxaan tiro karnaa tirada hadtay ay tahay 211 xildhibaan doorashada la dedejiya waxay muhiim u tahay amniga dalka waxay muhiim u tahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga waxay muhiim u tahay nolosha guud ee shacabka soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo mas-uuliyadda doorashada dadban qaatay inay waddankan ka badbaadiyaan wixii hadda ka dambeeya in dibudhacu ku yimaado doorashada sida aad la socotaan26-dii bishii 9-aad 2011-kii baarlamaanka wuxuu ansixiyey heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii sebtembar heshiiskaas haddaad akhriseen waxaa ku qoran heshiiska siyaasadeed ee jiriinta doorashooyinka ama doorashada baarlamaanka federaalka ee 2020-ka 2020-ka ayaa ku qoran heshiiska siyaasadeed oo baarlamaanku ansixiyey oo madaxweynaha uu kusoo saaray sharci nambar 30 oo uu ku ogolaaday in heshiiska siyaasadeed uu noqdo heshiis lagu aado doorashada waxaa ku qornayd inuu ku egyahay 2020-ka
ketuk ya lama tak. Kalau nanya ni kekurangan, tentu bukan sahaja dorosal. Kalau di sana ada kudara, hati ini bisa disempat kape. Ada yang lebih mutai. Kalau di sana ada syariah, Allah SWT amra. Bukan sahaja syariah, seperti siapa. Kalau bersedekat, betul kahal lah ya. Ilalita, terang bersuria di waktu itu mukadam. Tangka sama bicara. Ini bersuria mak kita itu mana? Waktu yang jarak, orang yang si United Nations itu bersuria ni. Ini si bersuria hal. Oh siapa tu waktu hari? Ayat orang wakil bicara Malaysia kepada. Wakatah dengan bukan sosial ni, syar'i ibu bilangin lah, bukan ada betul, korang lo betul, kau tak kira kau tak ada sesuatu. Syar'i nampak sotom, musim jadi tuan, kira barlam itu pun itu nak lagi dari, kalau tu perasaan ni, kira lah ada ilahi ibu betul ni, dengan Tidak kerana ketidak Alhamdulillah guna berjalan Nanti Allah masak kira masuk ke media Bagaimana kita haji berhubungan tersebut ke Somalia Mulakan kita berkulai kita kembali Orang yang berkata saya seorang berkata Yang luhu yang luhu yang luhu Waka waktanya Tuhan yang berdidikan Awal ku Yang ini dikuah Darah syaf ke Somalia Tampak terlalu imbal Kuali sikit Waka kasyalah Kan biasa syaf ke Somalia Terus berjuang. Wah, dah ada nama malam malam mereka kerja dah ada. Indah tu ini dah. Kita iman yang ini dalam dalam presiden dari bawah dekat dua. Syarikat Somalia. Waktu awalnya orang tu bukan ni ya dah tu ini kita ini. Indah ini dan kebolis. Okey, saya ni hehe ambil. Hei, terlalu kekal. Purgeyan hehe kesok. لكن وحاء رنتي أنا قرني الإمام كريم فالعدل الذي يفرمه رنتي حبان سنة يعني حقيقة ريجس وقال شعب في سومالية وأندري ميكرو يعني ملاك ريجس رئيس أسلا سلم وصول قارية ممكن عدوية كسوكا إلى عين خف لو أعد بيه وشعب في سومالية بتاعه قرقي لبسو إيبي عشوف يرساس لبسو إيبي وكل وقت شعب في سومالية بروح على بريك رماها Dahulu kita sekarang ada ramai lagi sahaja semua kubur sebagai orang, anu anu kan sebagai hajar ni silau kali. Ia serakah sih kalau orang kita. Waktu masih silau marai, tapi makan rezeki ni, kan? Ia marai itu ni yang dahulu. Kalau lagi khusus ni dahulu. Oh, sejarah orang ramai ni khusus, anu khusus apa itu? Makan lu sebagai masih jadi hajar lu khusus. Ini Wadah itu bukan kerana masih ada kusuk betul, kami yang sudah punya kerana mana juri istimal pada. Kerana siwa kerana telefon, apa sahaja itu pada perbincangan itu pada kerana kerana kami hanya mengalami dilka itu, dan hadir juga dilka. Wah, yang khusus kerja di Malaysia ni kerja di, walaupun itu bukan dia, yang jangan berpengalaman pada dari yang di kubur. Kesan yang saya masih. Dalam aku tak pernah ada apa-apa dengan dunia ini. Nada ada aku kunci mahal dua rasa. Sebenarnya dia rasa ini tim kesuai Amerika. Dua rasa ini asyik ayah bermula, asyik ayah tim dia dua. Bukan rezeki ini ayah dan sila sila mereka. Inti soal ada dua rasa seperti kemudian kalau terasa Amerika, kalau hari ini Amerika dua. Kemarin ini Allah Subhanahu Wa Taala nampak pergi ya tim kas berusaha dalam jodoh ini untuk terjadi jodoh hubungan kuih ini. Ini tahap terakhir untuk.